la isma gaarin maxaa la isku garbordaya mustalifo mustalifo le waayo marka dagaalkiishii noogu haaya naag naag ka baqda mana ihiba ani mafahanteen alyaax ii duubo lacal hadday iyada noqoto video qurux badan halkaane whatsapp statuskiga xasoo dhigta anaa mar dambe naag saaxiib ka dhigin inoo soo dhaweysanayn naagaan gadaar ka barto waa naagaha caanaha social media isoo fadhiistaan abaahilaha soo boodiin dhuqdhuqdhuq qoraaladaas screenshot soo qaada ujeed adduunka dunya una cabaa dhulcilahan meel igala qaaday ma aqaani allaba aya istakfirullah nowi waa lasbarana barashorteed ha inacina mfaante halhala kuu qabanaynaa naagaasa ka taagan miya talow wallahi finaalaheeda iyagoo tiro badan ii imaadaan raandheernima kuda video kataa ma joojinaayo because kalsooniya keliga usoo baxin faante in li waxsan ka taabtan waa ahay asxaabteyda qaaliga ah ani weliga tiktok qofna kumaan dhegin qofna ma aragta maanan qabsanin anoo jawaabayna maadan arkin saad iga aragteenba laakiin waxyaaba aan laga aamusi karin baa jirto qofkana markuu kula wadan joogo shantaadaa kaa celiso ta kale kaba sii daran qof marwe ah oo maalin walba qof ku dhegan oo maalin walba qof haysta naagaha ballansanaysa maani ii malaysay aniga waa ku maraa sida kaarihii runtaa wanaagsani mana cabsada mana boqo ma fahantee midda kalaan kuu sheegaaya waxa aa wadid waad is ogtahay qofka aan la hadlayana wuu is ogyahay jooji haddii aadan joojinaynin gurigaaga waa aqaanaa tartiib waa ku imaanaa ani ma jecli meelaha lagaba bootay iyo social media lasoo fariisto videoyadaada aa samaysay iyo codadkaaga wuu isoo gaaray iron want inaan wax kugu darsada hadal ah shantaasaan ka hadlaa iska ka ilaali gabareyo marka ninaa shantaa kaare sharci kaara naagta aysan kaara kugu dulmaraa yuu koy ani adan isla joognaa ani adin laba meelaba kala joognaasley ii bangaari laakiin doocisha gurigaan ii degan ee qombalsan ee qalalsan inay qalalka qata loo malee taasi ani waa isku joognaa dad kuwa isugu dhow baa isweynin ya dadna dadka isyaqaano isxaalog baa iska warhaayo marka sistray xanaaqaa bartaas kala goyan bartaas kii xunkaaya xasidka xawiye xamxam baan maqlaye xaajuro xanta waan ka maqnaaya xaytir wuu xumaan jecelyahay xaw qaban xaaladii gudubtay xaw tari kii xunkaaya xasidka xawiye ani sheegan ma ihii looma ooyan may malabsada la aqoon low laaf may laangara tugsada fek boy mi xajiris xajilida qaran albaanahay isma lure laandhare ma jabiyaanahay adduunka iska ilow akharankaga adka wada jirka la'aantiina waaxyadani kici waaye wejiyadan isduunaaya walaalahanan kala maarami wada hadal ku soo gooya